بسم الله الرحمن الرحيم وانا قاعد نكون صار نقضي ومشرح حدي فادمة يوسف ورسيك سير كانسل كندي حان إن ربي ما أنت إنن كهذا لو أردن إن رنتي أن ربي إنن بالحوجة كورسجو إن أردن تاس أو أه أردن أكو صار سنين كم بين كيجة إن أردن كو صار سن family جيجا إن وحاجة شرطة لباتوين بدن أولوغو هايو دادكاس ديغانك أولاسي سومالي إن محالاي سومالي دي إتوبية دول ديغانك سومالي دي إتوبية إن دادكا لا إسكو ديرو دادكا أياغو دادكا إسكو سكايا إن دادكا دابكا لا إسكو ديبو سي أي دادكا أياغو إسكو لايا دادكا قاربا مركا دقو ما ما أياغو إسكو لايا oo dadka isugu naceb meel kasta loo soo mara marka laba mid bay noqonaysaa anagu qurbo joog baanahay een cidna ka gaban mayna xaqeena iyo xuquuqdeena iyo dadkeena xaqoodi xuquuqdooda especially family-geega xaqiisi xuquuqdooda aabahay xaqiisi xuquuqdiisa cidna oga gaban maayo harba in aan idin sheego oo aan ka hadlo hadda ka hor 2013-kii aniga arrin la igu sameeyay in la xiray in dhibaato la ii geystay in aan ka haray arrinta ayada ahayd anoo heli kara inaan tallaabo ka qaado waxaa jirta in guriga aabahay la xukumay xaq darro lagu xukumay federaalka kiiskii aan la aadinay federaalka kiiskii aan la aadnayna uu federaalkii dib noogu soo xukumay gurihii arrinta iyadoo taagan yaa haddana oo dacwo federaalkii warqadii arrintii federaalka ka timid dowladda federaalka dowladda federaalka Itoobiya ka timid xukunkii ka soo fulay intii jigjiga la keenay cabdullaahi ugaas inuu fulin waayey cabdullaahi ugaas oo ah madaxa maxkamadda jigjiga inuu fulin waayey inuu aabahay u yeeray oo uu caga jugleeyey arrintan ka har niyo arrintan ka har nagaad naceebaynaysaa annagoo dowladda waxaan xukunay dowladda ma tiida tuug baata laaluush baad qaadataa tuug laaluush qaataad adeer haddii madaxa lagugu salaaxayo dembiyada aad gashay gabadh cali yuusuf aad qabtaa lagugu daynayana waan arki doonaa inay taasi sii shaqaysayeen kale dowladdu dowlad deegaankan aanu cabdi maxamed waxaan leeyahay laba arrimood midkii adiga kuu qumanaada ee sharaf dowladdaada u ahaada inaad samaysid waad ku qasbantaa cabdi maxamuudow xukunka federaalka horta ka soo fulay federaalku halkana wayna la joogaan Itoobiyana bahalka way ku leedahay waanan ka hadlayna warqadiina waan haya waanan u geynaya in xukunkii federaalka ka soo fulay dadkii lagu abuse gareeyo dowlad baan nahay dadka loo sheego dowlad haddaad tihiin cabdi maxamuud dowladdaadu waa inay shaqaysaa yaa gurigeenna maalintii la xukumayay islaanta halkan joogta ee aamina ah ana aqaanaa iyadana yaa ee halka intay soomaali baan ahay ku timid haddana Itoobiya Itoobiyaan baan ahay u durbaantumaysa ha isdifaacdo markaan main borland ugu tago ee dadka guryahooda rabta inay dhacday qaato ee laaluushka ku qaato oy ku xad qaadato oo lacag ku qaadato loogu xukumo haddaad dowlad tahay cabdiyood rabta in lagu aqoonsado oo sharaftaadu ay kor u kacdo yaa aadan taani guray cabdidhakal buu dilay yaa maxaa la dhahay ii sheegay guray maxaa la guray tarabi buu dilay cabdullaahi tarabi aadan taani guray cabdullaahi tarabi oona laf baad dishay hadday oona laf adiga lacag kuu ballan qaaday laba mid weeyaan marka in guray cabdullaahi tarabi oona laftii lacagta u ballan qaaday iyo nimanka oona laftee shaqaynahaya cabdullaahi ugaas ugu horeeyo yaa ee jacfar see digiisay halkaa kaa caaya jacfar iyo faysal baa isla socda faysal la shakaroon tarabi baa dhashay ma fahamtay xafiis bay ku wada leeyihin 24-ka rag baa ka shaqaysanahaya uba meesha ama wax ka qabo haddii kale adinku aad shaqo ku leediina dee weeba soo cadaanaysaa waan sharci ahaan baan oga leexanay sharci ahaan baan oga leexanay ehelimaan oga leexanay ehelimadii iyo sharci ahaantii aan oga leexanay way shaqayn weydeen
sideedana ba dawladda waxa isku sheegaya haday dawladda dadka isku sheegaya ayagu sharci u hoggaansan waayaan shacabkuna uma hoggaansamayn shacabka DDSI u hoggaansami mayso waana layslayn dhig baana daadan dhibaataana dhici waxaadna idinku ka dambaysaan weeyaan sababtoo waayo dawladda ka dambaysa haddaadan waxba ka ogeyn cabdi maxamuud oo arrintan ana waxba qarin maayo wax la qariya way dhammaadeen runtaan kuu sheegi wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi arrinta haddaada wax ka qaban daadmiinis adaa wax ka og daadmiinis adigaa laftarkaaga hadhowaad waxaad dhihi doontaa warnaagsan way waalanta ayaa naga qabta ana waan ogahay dee waa la isku baabi u un dowladina jiri mayso annagaa durbaanka kuu tumaynay annagaana ku duminayna haddaadan awlaan wax ka qabanay haddaadan ku jirin waa inaad tallaabo ka qaada ragga ninka miskiinka ahee la rabo in la bara kiciyo ee ka soo galay onlef ya ee uba ka soo xarooday waa la yaqaana ubada cidday tahay ya ka soo xarooday ee gurigiisii intii gurigiisii la qaatay xukunkii federaalka la diiday in la fuliyo ya ee lacagta iyo handadaada cabdilaahi ugaas weliba uu isku soo daweeyey lacagtii la siiyey ee habartu ay siisay 17 kun wuxuu ku aaday maxaa la dhahay ii sheegay Puntland uu isku soo daweeyey oo gabadh yaroo makaahiila uu ku yiri naayaa saxiix inaad adigu lacagta qaadato this corruption baa meesha yaalla haddaadan cabdiyo waxba ka qaban in talaabadan 24 hours soo socda waxaad ogaataa ilmo carab iyo kuwa meesha kuu joogjooga in la xir doono waxyaalo badan oo badanna inay dhici doonaan annaga afka biyo noo geli maayaan dhibaatada aad dadka ku haysid iyo shacabkana mar dambe u dulqaadan mayno you have to inaad wax ka qabatid haddaadan arrintan waxba ka ogeyn waa inaad wax ka qabatid federaalka loo dacwoon itoobiya lagugu dacweyn sharcigaad maris kuwii hore kama fiicnid kamana aabaweynid dadku dee madaxweyne way soo wada ahaayeen waan ahayn annagu madaxweyne daa'uud ninkaas hoggaanka nabadgelyada u ahayd yaa nin makaahiil oo ibraahin oo reer allah magan u ahaa madaxna wuxuu ka wada dhigay reer bicidiyaan iyo majeertan iyo soomaalida kale qabiil ma naqaana annagu we are clear dhibaatana ogaadeen oo maana geysanin dadka dadka isugu xigan oo iskuma aanan dirin afkeena biyo nooga buuxsameen one aamusnay laakiin aamus dambe iyo xishoo dambe iyo hadal dambe oo la qarinayo ma jirto sheekada alamtara way soo dhaaftay you either action baad qaadi aabahayna you have to release in reertaani oo dhan la xirxiro ya sidee reer dhan loo xirxiri kara wadadka wadanka u dhasheena marka dadka wadanka u dhashay aad ka nabad guurisaan yaad rabtaan inaad ku beertaan wadanka muslim diin muslim iyo mid kaleba qofku xaq wuxuu u leeyahay inuu xaqiisa iyo xoolihiisa ku dagaalamo dadku xoolo ma ahan dhiiggoodana biyo ma ahan xaqana afka laga daboolayna wallaahi wuu soo bixi mar ma ahan oo laba ma ah oo saddex ma aha inuu xaqu soo bixi there's no question about that haddaan ku leeyahay ilmo carab baan xirxiri ya jeelkan kuwada guri kulli soomaali bay kuwada joogan iyo intii durbaanka kuu tumaysay oo dhan sawiradoodii baan hayaa videogoodii baan hayaa you have to release reertaani immediately in lagu soo daayo weyaan anigu ninna ma baryayade under Trump administration ba ku hoos jira wallahi iraana ninna baryan iyo billaahi iyo tallaahi durbaan dambar inaana kuu timaynin haddaadan arrintaa wax ka ogeyn immediately waa inaad action ka qaadaa haddaad wax ku ogtahay dee waan arki doonaa inaad meesha sii fadhidid oo durbaan lagu sii tumo ana wax kale ma dhihi karo haddaad isla leedahay waa naagna waad arki doontaa wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi yaa waa la is ogaan doonaa waana la is baran doonaa qofka la xiray iyo qofkii dhintay qof walba waqti buu leeyahay laakiin annaga uba intay shaati noo gashato dowlad isaga kaaya dhig mayso marna ubadii baa halkan taagan kuwa shaqaynahaya uba ah ya ubadii baa halkan taagan ubadii baa sida haddaaba adigu uba tahay oo dowladdaadu uba ka samaysan tahay oo dadka shaatiga adigu wada xirtay uba yihiin sidee uba looga lug bixi ya bal ii sheego sidee uba looga lag bixi uba baad leedihiin xornimaad saa ku raadinaysaan ad ku rabtaan xornimadaad helaysaan maxay tahay itoobiya idinma ogey annagaa idin barayna wax badan baan xishoonay wax badan baan xishoonay oon idin qarqarinay annagaa idin barayna dadka iyo itoobiyaba waxaad tihiin iyo soomaalida kalaba been idiin sheegi maayo anugu waa keer aabahay reer dhan qofkii dembiga hadday dowladii jirto
qaladka dawladdu way sixi lahayd waxna way ka qaban lahayd hadday cadaaladu jirto qaladka wax way ka qaban lahayd dawladdu wayna sixi lahayd nonchaare in dadka intii lagu tunto lagu tunto lagu tunto sharciga idinka dawladda sheeganaysaan u hoggaansami weydeen yaa u hoggaansami ma waxa u hoggaansamaya waxa u hoggaansamaya dadka shacabka masaakiinta anagu ma nihinde annaga reer suldaan baana la dhahaa annagu annaga wardheer iyo doollo u tirin jirnay dee haddaanu idin ixtiraano xaqeena annagu aan raadsanayna aniga gurigayga nin hadduu igu yimaado diinta islaamka waxay qabtaa inaan ku dagaalamo naftayda inaan ku bixiyo diyaara baanan u ahay dal iyo dibadba diyaar baan u ahay reertaanina intaad xirteen inteeda kale ayaa waxay joogtaa hadduu ilaahay ku roon yahay meesha la dhaho maraykanka joogta inaad taa ogaataan weeyaan idinka unbaa iskhasaarinaya cidna cidna waxba uga qaadi maysaan marka idinka idin taalla 24 hours baan jawaab sugayaanu sheekadu halkaasay ku xiranta wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi waa laysbaran wallaahi in laysbaran oo billaahi in laysbaran oo tallaahi in laysbaran yaa rag badan oo maraykanka joogana wax badan baan isiri maraykan xabsigiisa ninka gala kama soo baxee yaa anaa idin tusi doona durbaan dambana inaan Minneapolis laydinka tumaynin baa magac ilaahay igu ah magac ilaahay haddaadan ka dambaynin oodan waxba ka ogeyn arrintan you have to release dadka xirxiran oo aabbahay ugu horreeya aadan taani inaad soo daysaan weeyaan waa inaad daysaan sharciga dhibta wixii keenay waa inaad soo xirxirtaan nimanka aada meesha daysateena laaluushka la siiyeyna waa inaad ayaga xirxirtaan oo idinku aada xalisaan gacantiinaad ku xalisaan waa la waayay soo maaha nabad loo jiifi maayo ogaada dowladdanina sii dhisnaan mayso anu intaasaan idiin sheegaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu